وفتي وسير راك سعد حكومه الصومال اللي انا ايا سو غاراي ديغانكا غوبلكه داد مرر غارهان تولدا خاخي وفتيغان او ككوبنا وسيركا وزارده هرمرنتا بيرها وسيركا وزارده ورفافنتا دقنكي وعي غلينتا وسيركا وزارده ماليهدا وسيركا وزارده عافيمادكا وسيركو خيغينكا قرشينتا قرنكا وسيركا وزارده هرمرنتا بيها قدوميه كخيغينكا لباد حسبيغا تلدا هي كلميه وحانا مسؤولينتني كسوتاي حكومه dasi meeqam sarreysa lagu soo dhaweeyay tuulada xaaxi halkaas oo dadweynaha ku dhaqan tuuladaas ay waji furan ku qaabileen waftiga wasiirada iyagoo kaga hortagay dowladka galbeed ee magaalada iyagoo intaas ka dibna u soo galbiyay goob ay u asteeyeen inay masuuliyiinta qaranku uga khudbadeeyaan bulshada tuuladaasi waxana halkaas ugu horantii ka hadlay oday dhaqameed ku hadlay afka tuulada gobolka noorta daad meel markan guudkiisa ka hadlo oo gobolku waa go'doon dhaqtar male isbitaal male riig male halkaas waa gobol aad moodo in dowladda Soomaaliland ilowday oo meel iska dhigtay waxaan u leenahay gobolka hoos loo eego oo wixii wax qabasho loo qaban karo ayaa loo qabtay dhanka kale waxaan isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha mudan ee Axmed Muumin Saad isagoona ka warbixiyay mashruuca shinniyeynta iyo qodalka beeraha oo laga hirgeliyay tuulada Xaaxi kaas oo noqonaya mashruuci ugu ballaarnaa dalka waxa iyaguna halkaas hadalka u kala dambeeyay wasiiradii ku weelinayay socdaalka wasiirka wasaaradda beeraha iyagoo dhamaantood buuxiyay in wax laga qaban doono baahiyaha xilligan ka taagan gobolka Daadmareed maanta ilaahay maadiya wax maanta ilaahay maadiya in halkan aan ku filinayno mashruuci ugu weynaa ee qaranka Soomaaliland ka fula oo aynu maanta dhagax xadhigayno oo ay halka diyaar inoogu tahay 900 oo hektar oo aanu doonayno inaan wax soo saar ka qabto sidoo ballan qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ahayd barnaamijka xisbiga oo maanta nagu hoggaaminaya gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Axmed Cabdideere oo waftiga isagu hoggaaminaya waxa wasiirada iyo isku soo daray xisbiga waxa weeye in la taabto waxaanu qabanayno aanu dadka u qabanayno aanu markaa waxa igu ballanqaad maaha halkaas ay cagafyadu joogaan beerti baynu bilaabaynaa shinnidii baynu ku shubaynaa ilaahay baynu baryaynaa inuu ilaahayna roobka ino liso waxa halkaa ka soo go'ana reer Xaaxi iyo reer Odaad Mareerba waxbaynu isku ogeyn in waxaas uu yahay wax soo saarkii qaranka dadka loo eeyay loo soo saariyay kaydka la soo saaray uu noqon doono wax qaranka u kayda laakiin halkaa waxa ka soo baxa reer Xaaxi in waxbay ku leeyihiin ballantoo saasahay anagoo ballanti ka duuleyna anagoo ka duuleyna ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in wax soo saarka la kordhiyo maanta waxay noor yaalla wax soo saarkii bilihii horeeyay waa ka horteena yaalla maanta waxa sharafi ah oo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan aynu ku shiinayneyno mashruuca Xaaxi oo muddadii dowladda Soomaaliland ay jirtay maanta aynu dib u bilaabayno waxaan doonaynaa inaan biyaha wax ka qabano waxaan diyaar u nahay waxbarashada wax ka qabano waxaan diyaar u nahay inaan caafimaadka wax ka qabano waxaan diyaar u nahay inaan wadooyinka wax ka qabano haynteenu way kooban tahay laakiin hadii Ilaahay ay la kaashano iskuna kalsoonaano si wanaagsan loo maamulo way inagu filan tahay waanan hubnaa anaa ugu xumaaday baantii u tanu dooreeyay in isbitaalkii guud ay u dooreeyay inaan sidii la rabay inaan u shaqeeyay waxaan ballan qaadayaa isbitaalkaasi inuu si rasmi ah u buuxdo oo uu shaqeeyo dhawaantii la karay waa isbitaalkii digmada waxaan kala raacinayaa gobolka gobol ballaaran waan garanayaa baaxadiisa waa qaanaa waxa kale oo yaala isbitaalka Oodweyne qalab qaali ayaba sidii kuwa hore ma ahayn laakiin haddana aad faa'iido badan u leh bogosadii lagu keenay ee dowladda laga keenay iyo wali ku xidhnaayeen maxaa sababay shaqaalihii waxay u baahan yihiin in lagu tababaro wixii ka caawiyay inay xanuunka daweeyaan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo
oo aan imaado magaalada Haahi oo mashruuca ugu weynaa ee dalka wax soo saarkiisa laga fulinayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhacda wasaaradda warfaafinta hadaanu nahay waxaan balan idin ku qaadayaa inuu warkiinoon hore loo hayni meel walba gaaro haddii shalay galbeed baa dhashaaqa lagu cunaa lahaa maanta bari guntii in dhashaaqa lagu curo ayaan adduunka gaadhsiinaya waxa kale oo aan gaadhsiinayaa taariikhda oo maanta wasiir koore saleemaan ka sheekaynayey waxaan u malaynayaa cid idiin ogi maba jirto ballan baan ku qaadayaa taariikhdaasi iyadoo qurux badan oo habaysan oo nidaamsan in la gaadhsiiyo adduunka oo la qoro oo lagu akhristo buugaagta iskuullada iyo kuwa adduunka oo dhan waxaa naga go'an maanta madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan inuu gobolkan daadmeer ugu deeqay lacag aan maaliyadda marin wasiirka maaliyadda oo bajetka maaliyadda ku jira lacag aan hay-ad laga keenin ee diyaarad gaara ay siday oo ugu deeqay gobolkan daadmareer oo ah $500,000 oo uu amar igu siiyey inaan reer daadmareer ku geliyo ma aha warkii suuqa laga sheegi jiray ma aha beentii iyo dhagxdhigii maaha waa saxeexay waxaa kala shaqeeyey oo madaxweynaha dadkii mashruuca nagala shaqeeyey inaan magacooda halkan ka sheego ay tahay guddoomiyaha baanka dhexe wasiirka deegaanka shukri wasiirka maaliyadda iyo xildhibaan waabeeyo ugu dambayntiina waxaa la soo kormeeray mashruucaasi iyadoo sidoo kalena tuulada Haahi laga dhagax dhigay mashaariica kale sabaad cali axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga star magaalada oodweyne